سيدان هرب أسوغيني غاباني هادا ونالجوغا غابانا نظيف جامع آدن وغابانا ها غاريسا كاونتي أو بوغشو نوغو يميد إنان سود وينا إيان اسكوغو إماني هالكن وحان او ييريا أخونا شيخ مختار إنو كلمة دير ودهو كدامر إن شاء الله غابانا ها إيان سود وينينا هاد إلهي كدهو. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا ليالو جزاكم الله خيرا. وحارنتي إذن كعود سنة يا مقعينا شرفت له إن انكسر دويو ولا الكين نظيف جامع آذن أهنا مدحوينه إني ونوغو يميد بوقشو gaaban oruntii maxay ahayd waqtigiisa qaaliga ah inoo soo horay inaan soo dhaweeyaan maxay ahayd ku soo dhaweeyay magaciina ahna madaxweynaheenni aan ku soo dhaweeyo magaciina sharafta leh aan dhahno welcome to london aan ku soo dhaweeyno ayaan rajaynaynaa insha Allah jazakumullahu khayran inta kadib walaalayaal oruntii dadka muslimiinta markay meel isugu imaadaan mar walbaba waxa aad iyo aad muhiim u ah inay is xusuusiyaan inay yihiin dad muslimiin ah xuquuq iyo maxay ahayd waajibaadna ay saaran yihiin qof kasta oo muslim ana laga doonayo inuu waajibaadkiisa guto xuquuqda lagu leeyahayna oo maxay ahayd uu ilaaliyo laga doonayo walaalkeen runtii waa masuul xil aad iyo aad u culus oo runtii aan dhigi karno waa cusub oo inoo maxay ahayd bariyay oo aan la aqoonin hadda ka hor oo maxay ahayd asagoo albaabka ka gadiyay ayaa runtii albaabka haduu mas'uuliyaddu ay tahay mas'uuliyad horo oo wado horo oo maxay ahayd la mari jiray ay tahay waa laga yaabaa inay aad u adkayn laakiin albaab cusub qofku haduu garaac is dhaho aad iyo aad runtii culays badan u leeyahay culayska asaga ee walaalkeen u babac dhigay ilaahay waxaan uga baryaynaa subhanahu wa ta'ala inuu u sahlo oo uusan ku ceebaynin adduunya aakharaba idinkuna waxay tahay inaad ku garab istaagtaan oo runtii aad garab iyo maxay ahayd kaalmo u noqotaan sababtoo ah qofku si kasto oo uu u leeyahay aragti badan iyo karti aad u badan uu leeyahay walaal garab socdo oo wax walba la maxay ahayd oga horeeyaa duusan helin wax badan ma soo hoyo waxbana ma keeno ninka xun waa ninka waaya wax garab istaaga ninka fiicanna waa ninka hela cid garab istaagta marka waxaan rajaynaynaa inaad aad iyo aad u ayidaan ilaahayna aad u baridaan gacanna aad ka siisaan mas'uuliyaddaas iyo xilka culus ee idinku u dhiibateen asagana waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay maxay ahayd ummada midkii khayr u horseeda ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu ka dhigo maxay ahayd bulshada si cadaalad ah oo ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu dhawaanayo inuu u daadihiyo ilaahayna subxaanahu wa tacaala adduunkana uu sharaf ku siiyo aakharana uu sharaf ku siiyo waad garan karaysaan runtii qofku haddii uu mas-uul yahay waxa weeyaan haddii uu asagu qallimo ummadana uu qallibayaa haddii uu asagu toosana ummaddu way toosaysaa marka waxaan ka codsanaynaa inuu ugu dhawaado waa jaanis iyo fursad ilaahay siiyey ilaahay baana maxay ahayd inuu ugu mahadceliyo marka hore marka labaadna jaaniska uu uga faa'iidaysto bulshada hoggaankeeda loo dhiibay waa xil iyo culays haddii uu maxay ahayd gutana ilaahay buu ugu dhawaanayaa sharafna uu ku helayaa haduu gudan waayana waxa weeyaan akhriya dunba uu ku baabaayaa marka waa imtixaan la soo saaray oo miiska u saaran weeye imtixaanka ilaahay inuu ugu kaalmeeyo ilaahay inuu u fududeeyo ayaan aad iyo aad uga baryaynaa wa jazaakumullahu khayran wa baraka fiikum barakallahu sheekh muhtar مركن جافنا هاي أن سود وين يا برادر جافنا نظيف جامع آدن كل إنه إنفورميشن نلقى بصدق وحي وربحنا وضلك نقصينا يو سبيسيفيكلي أو كاونتي مركا وحن ليا هاي جافنا ويلكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أخيارته علماء الدينك وذياشة قبلها
دمان تدوينها ماشين اسكوغو إماده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنهانتي وشرف آد أوين أيئيت هاي عاو إنان لندن إن لتشوغا أو فرصة أن إني هلا إنان مرلواد أن إنوسو زيارتا إيادو مدعي كسوريتي واقي إيقودن بي أو لندن أن إنوغرا كلمة لندن واجي أنا أقول كل ما يي وحوها وقتي عن كامبين هي أورلا دورشة عن كجيرني ما أنتنا وواكل ويان وزبن أو عن إنه جوس ولا بتي أنا جو أو كهل لايو دولتي غريسة كاونتي كاريس متي يو وحي أي قباتي أو عندنا إنه وحوا عن إن إني موجيو أم مرت إنه كشك يسنا هدي واهوري عن إني إمادي aniga oo barnaamijkii aan fulin rabno ma arti in soo bandhigayay iyo waxaan niyad aan ku haynay waxa maanta i farxaha inaan ma arti halkan aan inagu soo laabtay oo aan inaan ma arti inaga la sheekaysan doono waxaabii ila hadan oo qabsoomeen iyo hindisooyinka kale oo aan ku fikirayno inaan accountigana ka qaban insha Allah ta'ala marka waad ku mahadsantihiin dhamaantiinba sida wanaagsan aad noogu imaateen oo aad uga soo qayb qasheen xafladan ama munaasabadan waxaan ogsoonahay dad baan abaar fadhideen oo ila ii sheegay ila iyo saacada la fadhiyay waad ku mahsantihiin daaiman ree London waxaad noqoteen dad wanaagsan oo martida in ii maato soo dhaweysiin waad ku mahsantihiin insha Allah ta'ala thank you very much aadi aad ayaan ma taqaana u faraxsanahay inaan halkan maanta ku qaabilnay Nadiif Jaamac from Garissa oo ma taqaana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dadka dhan oo ka soo qayb galay waa arrin farxad leh hadda kor markii hore uu noo yimaaday waxay ahayd ma taqaana ballanqaad iyo howlo la mid ayay ahayd hadda laakiin inta badan oo balameys inuu fuliyaan u joodnaa we are very much happy and Mr. Governor come back again to us thank you very much waxaan soo dhaweynaynaa governor-geena anaku aad u faraxsan oo governor-geena la kulanay oo waxyaalo uu ka qabtay Garissa aan aad ugu faraxsan oo aragne welcome governor to london assalamu alaykum magacaygu waa Roode Carab waxaan caawo ka soo qayb galay xaflada soo dhaweynta governor Nadiif waxaan leeyahay welcome london een waan ku hambalyeynaynaa wanaag aad qabtay iyo sharafta aad qabtay een waxaan kala leeyahay dhamaan een eheladii iyo dadkii Garissa iyo North Eastern Kenya waxaan u gudbinayaa salaam waxaan kala leeyahay halkan laba xabo gobolka senatorkiisa iyo Geesi Yuusuf Haaji Nadiif kan ku gooyay gobernaha noo aha falkay waa gobe amaan gaar ah iga geeyay